kaayasha Soomaaliland oo kaashanaysa hay'adda Boqol Salmaan ee dalka Sacuudiga ayaa deeq maraya ah gaarsiisay 2,693 qoys oo kala degan kamanka barakacyaasha ee gobolka Maroodi Jeex. Dalkan deeqda ah ayaa loogu talagalay in ay ka gaashaantaan dhaxanta dadka danyarta ah ee ku dhaqan barakacyaashaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Siciid Cabdi Gaboobe oo ah wakiilka Soomaaliland u fadhiya hay'adda Boqol Salmaan, waxaana uu ka hadlay deeqdan ay hay'addu soo gaarsiisay. maanta uu bishu tahay bishii tobnaad saddexdeedii hay-adda barakacyaasha qaranka iyo qaxootiga oo guddoomiyey mudane cabdikariim maxamed maxamed ayaa maanta waxay qaybinayaan raashin ka timid dalka sacuudiga, waxa keenay markaas almalik salmaan. ilaahay baa mahadle goobtan joogna 1,600 oo qoys ka badan ayaa lagu qaybinayaa. qaybuhuna way wada socdaan. waxaa laga qaybiyey wajaale, agabar, kaamamka gobolka Maroodi Jeex iyo meel walba u baahi taallo. annagu oo ka socna markaas almalik salmaan marag iyo markhaati waxaanu ka nahay alaabtii lagu talagalay dadkii barakacyaasha inay hay-addu gaadhsiisay. walilaahi alxamd. qaar ka mid ah dadkii deeqdaasi loo qaybiyey ayaa u mahadceliyey hay-adihii soo gaarsiiyey, gaar ahaan hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha Soomaaliland. hay-adda barakacyaasha ee noogu deeqday alaabta aad iyo aad baan uga mahadsantahay. aad iyo qofkii ay ka soo gooday aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. wasiirka barakacyaasha ee xilif, wasiir xilif, aad buu u mahadsan yahay oo noogu soo deeqay alaabtaa, nooga soo qaaday walaalahayga muslimka ah. waxa weeye khayr allaha siiyo in badanna noo gargaaray oo waxaan kuuri noo keeno wax walba. waxa weeyaan alxamdulilah ilaahay caafimaad ha siiyo, hana barakeeyo. wuu mahadsan yahay hay-adda dowladda kulli intii noo keentay walaalahayga muslimka ah. aad baan ugu salaamaynaa. waxaan u mahadnaqayaa hay-adda na soo caawisay ee aadbaan nahay barakacayaashii. dadka waxa weeye dadku aad way baahan yihiin, waanaan u baahannahay. alxamdulilah rabbi alcaalamiin. ilaahayna waa u baahannahay, ilaahayna waa mahadnaqaynaa, hay-addana waan u mahadnaqaynaa. bismillaahi raxmaan raxiim. waxaan kala adlo mahadcelinaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Bixi Cabdi. waxaa kala mahadcelinaa hay-adda alaabta na siisay. waxaan leenahay waad mahadsan tihiin waxyaabaha kale dadku u baahan yihiin oo keenaa. dhammaantii waxaa kaasi ka hadlay hogaamiyaha hay-adda qaxootiga ee barakacyaasha Soomaaliland Cabdikariin Axmed Maxamed Xinib, waxaana u mahadceliyey hay-adda Boqol Salmaan isaga oo sheegay in taageero dhinacyo badan ah ay la garab taagan tahay hay-addaasi dadka danyarta ah ee ku nool Soomaaliland. waxaana uu sheegay in taageerada deeqdan maryaha ay gaarsiin doonaan gobollada dalka. alaabta la qabanaya waa dhar, dhar dhaxameed, maadaama bilihii dhaxanta aynu galay dhar dhaxameed weeye. waxaanu ka soo qaybinay, hore uga soo qaybinay wajaale dadkii soo guurtada ah banka yaalay. waxaanu qaybtii agabar dhignay gebiley shalayta. waxaanu ka qaybinay saddex meelood oo nasaablooda A iyo B iyo C. maantana waxaanu ka qaybinaynaa laba meelood oo maxamed moogaa A iyo B, malowle iyo halkaanu joogno qalaxa. waa dhar runtii dadka anfacayo wax way taraya oo aad iyo aad u cusub. maaha wixii hudheedka la odhan jiray, waa dhar cusub oo funaanado u badan iyo koorad iyo koofiyado iyo waxyaala noocaas oo badan yihiin. waan uga mahadnaqaynaa inkastoo dashal aanu mahadnaqi dhamaysanay hay-adda Salmaan Foundation oo taakuladan keentay muddana aanu gacanta ku haynay, maantuna ay noqotay da inaanu qaybino berbera laga soo raray. aad iyo aad baan markale ugu mahadnaqayaa. ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahadda ugu weyna leh. shaqaalaha hay-adda NDRA aad iyo aad baa mahadsiin hawshan saddex maalmood ay ku dhacaysay oo runtii hawl aad u culusa.